gifted and Safi. Ramadan Mubarak, Goli Records. Ramadan Mubarak, لكل مسلم. شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر الرحمة. أرحب بك. بسم الله الرحمن الرحيم. وحين سيول هدان عشريني كالكولستا وحين نوبو دونا مركا سي قيبتني integration by substitution. مركا integration by substitution كو وحين نوبو دونا هالكي جين رول كانو كلين جينا درفتف وقاب كيرا قاعدة يريد حد عشغين ما يسو وميشي باور باي مانايا. مركا integration by substitution in this case were always soft جين رول مركا سي جونا مركا سي differentiation كي مركا example كس أنا كشغلت أنا سدحان example find the integral of the following. سدحان بدي ما إن شاء الله بدي أقول كيف هو تيجي دهنا. أيضا مركا كبلاه إن شاء الله. وحالي نسي integral of x plus 2 all whole power 3 dx. كارد يوم سكاه حد كوهين دهنا مركا سي. إنتا كوشرت بجده مارك. أوكي. إنتا بجده هنا كوشرت. أي نوع قانة إن مركا سي مرول بيو. إنتا وحين قانة يو. إنتا وحلو قانة يه. U U waxa ku leekaansa x plus 2 dx then inta sidoo loo soo deganaa halka u baan ku bedelanaa ma u power 3 baan noqonaa dx marka halkan marka la mareeyo meesha kali integration ka iyo waxa weyn derivative ka ayaa shis ku yin marka isku yimaanayaan then waxa la leeyahay halka markan marano derivative ka u yin raayna waxa la leeyahay u equal to 1 dx macna waxa lagu jeedaa u iyo dx soo isleekaanaya u equal to dx adan halka waan inoo soo baxay waxaan samayn doonaa u power 3 na soo qaado sida caadigeed hal ku dar inta leeg noo qaybi plus c waxaan haysanaa u power 4 divided by 4 plus c to use and measure lumad deen iyo ilaa use and waxaan u qaadanayna ku left x plus 2 adamo ku yidhi naawsay markaasi function ka dhana halkan integral ka saar lahayn jibaar wad xisan lahayn u bana xisan marka u jiban waxaan ku soo celin doonaa function keen waxaan ahaa x plus 2 markaa ku soo celin doonaa okay then waxaan leenaa markaasi halka ay ku taalo u waxaan ku bedelin doonaa markaasi waxaan ku bedelinaynaa x plus 2 way halka ay noo taalo waxa weyn waxaan ku bedelinaa x plus 2 whole power 4 divided by 4 plus c marka mid walba noocaas uu shaqayn doonta talabaad baan u gudbanaa insha Allah su'aashayna labaad waxa leenaysay marka integral of haye waa x lagu dhufto x square minus 3 whole power 4 dx hore waxaan soo sheegnay inta gudaha ku jirtay u qaanayna marka u waxaan u qaan doonaa x square minus 3 ka intana si aan loo soo degana x tan la soo degana inta u baan u qaanay waa u bar 4 dx dan waxa leena marka du equal to waa 2 dx halka markan marayna waxa sameyn doona markaasi maadaama doonin dx sub 4 loo qorno dhinac walba 2 dx 2 dx u qayb dhinac aanu 2 dx u qayb taad min is dx waxa ku leekan doonta du divided by 2x kaska hada had ku hayn doonta marka halkay ku taalay dx okay halkaasan ku bedelan ina markaasi halka waxaan ku bedelan doonaa هاي du divided by 2x وين هي كوبا دنا du divided by 2x مرة واحدة حاجة سر du divided by 2x لكوبا دنا يا رب وين هالك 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 سو بعدها كوبا دنا نقطة وين and هالك عمرك عمر ما هسوين دهنا x تا ايو x تا بس كوتشر انا هاي نو هاري u power 4 du by نو هاري دهنا حاليا انه u power 4 نا انتي كارل كان سار دهنا u power 4 سي سن سون قاين عمرك اتشبار كهل ما كودر نال تاين تاين لين نو قايبي بلاسي اوكي دهنا وحنا نوصل بهاي one divided by two kan hadda waxa uu ka imanayaa wuxuu ka imanayaa du daas hawlgalo wanaay leedahay iyo two kan hoose dibadda loo saaraya marka dibadda wax lagu saari doono one divided by two hadda halkaas 3 tan waxa loo saari lahaa one divided by 3 hadda halkaas 4 tan waxa loo saari one divided by 4 hadda 5 tan waxa loo saari one divided by 5 waxa aan leenahay marka one divided by 2 siisa lagu soo qaado then halkaas way u power 5 divided by 5 the one hadda ku dhufan u power 5 way u power 5 on laan hadda isku dhufan waxa haysanaa markaasi 10 baan haysanaa marka okay okay waxaan haysanaa markaasi ay noo soo baxay waxaan noo soo baxay waa u power 5 divided by 10 plus c marka hadda using waxaan u qaanay function aan u qaanaha x square minus 3 halka u taala x square minus 3 ku bedelo ee whole power 5 divided by 10 plus c marka habada saddexaad baan gudanaa insha Allah taala habadeena saddexaad waxaan leenaysiiyay marka waa integral of x square divided by 2x cubed minus 1 whole power 5
طيب إما كان إنت هواستي تعلق حق سنة جديدة أنا إيجس بارتي سيسا ما كان إنت حاجة ديني كي باكا بلاس كيف نغاني يا ماينس بو نغاندار فراح نسوي شيء إن سعر فاكشن كيف نغاني يا تو إيجس كيبي ماينس وانو حنو قاعنا إنا إنو يهي إن سعر فاكشن فكما حالينا مركا هو تو إيجس كيبي ما نغان دي إيجس هل كان مركا مرة نوحا سمين دهنا مركا سي إن هل كي أكو تعالى تو إيجس كيبي يو بانكو بدانا هو يو بار فاك دي إيجس دينو حالينا مركا تو إيجس كيبي دريفت فسار Trigan is 2 and 3 dana or 6 seconds. Trigan to a carioca was 6 seconds square digs. Then all the 6 seconds square away. Lava 6 seconds square slap hand. That means the eggs are full account on third. You divide by 6 seconds. Kaharo Hanso shaken in Tanin and Kai don't have cast of Kuba delinea. Alkai put a little eggs. Halubu delin donor. You divide by 6 seconds square. Then in ten seas or so dick. Alkahapun a you divide by 6 seconds square. Other losses. Egg square kayo. Egg square kaso slap hand. Hayno hada u bar 5 okay deno halayna markaas halkan xubaysana hooseeyay siisa dibadda halo saaray 15 by 6 sun kuwa markaas waka wanagireen markaan number kaalka yaala iyo horgalay in dibadda individual saarna 15 by 6 dibadda fa u power minus 5 plus 1 iyo minus 5 plus 1 waxna sana u power minus 4 haye divided by minus 4 by c okay and halka hada markaan marno xasameyn doona markaasi 6 ka waxaan ku garaanaa markaa okay main score markan ku dhufano waxa weyn markaasi 6 hayno no kaas sameyn doona markaasi 4 ka ku dhufo 6 ka minus 4 6 ku dhufo oo minus 24 way u bar 4 divided by minus 24 halka ay ku taalana qiimaha ku soo bedel waa 2 x cube minus 1 hayno no ta minus 2 x cube whole power minus 4 divided by minus 24 then waxa sameyn doona intan maadaama in x ay boost tan keenay doona ka minus 4 ka soo isku bedelaya marka plus noqon doona haga sare balaasoon ba ku haray maadaama oo xagan aan ku haysana waxa weeyaan marka soo reey minus 1 ba ku haray haga sare waxaan ugu harayaa minus 1 ba haga sare ugu harayaa marka okay haga sare minus 1 baan ugu noqonayaa marka wayay maadaama oo halkan minus tahay waxa isku qaysan doona plus ka minus ka waxaan noqonayaa marka minus 1 haye waa 24 and 2x cube minus 1 whole power 4 plus plus c kaanta mar walba jibaarka negative ka dee sabarka halkan keenna hoos tan keenna marka lama ogaado jibaar negative in xagga yaalo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بك يا رجي لقاء قرب ربي بك يا روحي وقلبي قد صار